Somaliland ayaa ka warbixiyay amaanka iyo nabadgelyada jamhuuriyadda Somaliland dalxiisayaal tiro badan oo ka kala socday dalal kala duwan oo wadamada Yurub ayaa soo gaaray magaalada Berbera isla markaana si weyn u soo dhaweeyay nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta dalka jamhuuriyadda Somaliland waxaana dalxiisayaashaasi sheegeen in ay soo mareen qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka jamhuuriyadda Somaliland isla markaana ay si weyn u soo dhaweeyeen nabadgelyada ka jirta dalka jamhuuriyadda Somaliland dalxiisayaashan oo soo gaaray magaalada Berbera ayaa waxaa si weyn ugu soo dhaweeyay hotelka Mansour ee magaalada Berbera mulkiilaha hotelada Mansour ee dalka jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqaadir Xaashi oo isaguna ugu xog waramay nabadgelyada xasiloonida dowladnimada ka jirta dalka jamhuuriyadda Somaliland iyagu dadkaasi dalxiisayaasha ah ee soo gaaray dalka waxaan halkan idinka soo gudbinaynaa niman maaragtay dalxiisayaasha ah tourists from different parts of Europe who came to Berbera and they are here with us. They will tell you in different language from wherever the countries they came from that Somaliland is peace and we are having food together. The first time we met, we welcome each other. Thank you very much. Kamid ah dalxiisayaasha ayaa iyaguna waxay tilmaameen inay ku faraxsan yihiin imaatinka dalka jamhuuriyadda Somaliland iyagoo sheegay inay tahay markii ugu horreysay ay Somaliland yimaadaan balse ay hore umaga jireen Somaliland waxay idhaaheen Somaliland waa dal nabada oo ay ku nool yihiin dad iyagu wanaagsan oo saaxiibtinimo fiican leh inta aanu ka aragnay dalka jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sidoo kale ay sheegeen in ay wadamari doonaan gobollada Somaliland Und ich bin das erste Mal hier in Somaliland. Es war eine ganz spontane Entscheidung. Und ich bin sehr froh, dass ich sie getroffen habe. Ich bin sehr positiv überrascht von der Kultur und den Menschen. Sehr, sehr freundlich, sehr willkommend. Und ja, ich bin einfach froh, dass ich hier bin und kann es auch nur jedem empfehlen, hierher zu kommen. Die Countries in an old Land Rover. And Somaliland has been one of the most welcoming countries that we've been to. We've been here about a week now, and it's been a great experience. Dalxiisayaashaasi oo iyagu ka kala socday wadamada Ingiriiska, Jarmalka iyo kuwa kale oo iyaguna ka tirsan Yurub waxay sheegeen in ay ka sheekeyn doonaan isla markaana ay kula noqon doonaan wadamadii ay ka yimaadeen sidii ay uga dhaadhicin lahaayeen nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta jamhuuriyadda Somaliland isla markaana ay soo bari doonaan dad badan oo aan hadda aqoonin Somaliland مختار عبد الرحمن محمود تلفزيون كقرن كسومالي لان بربرا قدوميا حقل استاك كقرن كسومالي